السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعيد السلام لمانتين وحيرا سجنو أرضي ذا إني برصوبة تان هدي إلهي وحاكو جزء أفر أرضي هتا يعني
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلابن هنا إن شاء الله عشر سدحات وما أونلاين إن شاء الله نجا بعضي. مارك سكرين كأن لا أركو أتكي قال لما قلوا إيه كونفيرم غريا. سلام عليكم مع السلام أوكي. إن شاء الله. هذا بوما سنتين. عشر كي وحن سوق هذا نكي كواد يقول كي لبات بوغان وحكاه لاي عشوراها توسن وحن سوق مرني عشوراها توسن ان او شرعيين ولي بكو بايز كريسان اي سيدا ادونك او يهيبا سدح عشورود والو قيبيا عشورتي اهيد ان عشورتا مشاراتك اي شغالاها اي لغا قادة بيهرود تاكسكا ان ايو عشورتي دارها ايو laga qaado ismayaasha iyo wax saas kala kirooyinka iyo cashuurta laga qaado ee ganacsiga business tax sadaxdaasay ahayd sadaxdii waa soo mid walba soo gudubnay casharadii koowaad labaad ee business tax kii waan muxuu ahaa aan dhammaynay tusaalooyin baa jiray kadibna waxaan casharkii labaad iyo sagaal waxaa ku jiray intaasoo kale waxaan u gudubnay marka waxyaabo sharciyi inaan cover garayno sharciga oo qofka cashuuraadka ka shaqeeya uu muhiim u yahay inuu sharci yaqaano maxaa yeelay wataan kasoo sheekeyn jirnay mujaladii hore aqoonta qofka cashuur tax officialka waa muhiim sharciga meel walba waanu ka yaqaanaa maxaa yeelay dadka markay ku yimaadaan waxaa ku qaacin kartid waa sharciga waan sharcigeenni dib u habeen baa lagu wadaa hadda maadaama uu ahaa sharci awdhiya laakiin qaabku u qoraa iyo qaab wuxuu ahaa runtii aan ka duwanayn qaabka adduunka shuruucdooda cashuuraadka u qoran yihiin waxyaala marka way iska jirjiraan oo waagaas la socday lixdameeyaadkii sida rateska ayaana dhihine muxuu ahaa lacagaha shilin soomaaliga iyo qadarkooda intuu leeyahay isagiian marka sharcigii saan la socono markii aad cashuuraadka la kaalkuleyt garaynaayo waataan maqalnay ganacsadaha ama qofka cashuur bixiyaha wuxuu soo buuxinayaa foomam foomamkaasoo self assessmentiga ahaa wuxuu usoo retain ku samaynayaa dowladdu uu soo xiraynayaa waana qaabka loo socdo markay soo qarayaan marka xisaabta uu soo xisaabinayo ayaa waxaa jirta marka wax loo ogolyahay waxaan loo ogolayn sharciga marka intaasu hadda qaybahan casharkan iyo kan ku xigi doono iyo si fiican u dhexgelaya haddii ilaahay yiraahdo halkan marka slideski ugu dambeeyey waaye oo business taxka waxaan soo arkayna tusaalooyin tusaale waxa ugu dambeeyey ahaa ganacsade contract helay oo 250 kun oo cashuura intuu soo helay 250 kun contract intuu soo helay cashuurtii la calculate gareeyey cashuurtii marka la calculate gareeyey wuxuu ahaa wuxuu casharka horu ku jiray waxaa noo soo baxday cashuurta laga qaadayo inuu yahay intaas 2,800 konton marka cashuurtaas ayaa waxay ku saleysnayd waxaan la dhaho presumptive tax key oo waxaan dhawaagi aan soo kasoo hadlayna cashuuraadka ganacsiga faa'iidada waxaa lagu dhufan jiray sharcigeena waxaa ku yaalaa 10% boqolka toddobalkiiba toban iyo laba raacdo oo ahayd stamp taxki baa lagu dhufan jiray kadib waxaa adkaatay oo aan ognahay in kambaniyadu aysan soo xireen form oo aysan soo xisaabin faa'iidadooda saa daraaddeed si ay dowladdu ugu fududaato cashuur qaadistii dadkii nidaamkan presumptive taxka ah nidaamka waa kasoo sheekeyna waxaa niri slideskii slidyadii hore ama buugii uu ku jiray waxaa la leeyahay waxaa laga soo qaadayaa in boqol qofka uu ganacsiga ama contractiga uu helay uu ka faa'iidayo profit dhan 200% 20% cashuur ah baa muxuu ahaa waxaa la yidhi baa faa'iidaysaa waxaan kaa yaraynaynaa oo kuu daynaynaa boqolkiiba konton
boqolkiiba konton haddaan kuu dayno kontonka marka haaf ama haaf wey haafka kala soo haray baa waxaa ku dhacaya marka 10%-gii cashuuraadka saasaa loo xisaabiyey marka markii nidaamka hadda aan soo marnay qofkii cashuurtiisii waxay noqotay intaas halkan marka slidekan wuxuu ka hadlayaa ama baragraafkaneyto wuxuu leeyahay marka lasoo qaado cashuurta guud oo 2000 ah 3.7 kontonka markii la qeybiyo oo loo qeybiyo contractigii uu helay ganacsadaha oo 2,500,000 ahayd haddaa isu qeybisid bay ku leeyihiin waxay imaanaysaa wax u dhow 1% boqolkiiba hal marka iyadoodu waa xisaabinay galaaska waxay noqotay 0.95 wax saasoo kalaa marka waa lasoo dollar 1%-gaas u dhowaa marka baragraafkan waa muhiim oo wuxuu compare garaynayaa wuxuu leeyahay saasoo kale Uganda markii intaas kore la sameeyo iyadana 1.5 wuxuu noqdaa cashuurta marka isu qeybiyo sidaan oo kaleeto waa kan markii Uganda labadoodu marka waxay ka yar yihiin baa la yidhi 3% oo laga qaado waddankan oo Rwanda 3% Rwanda markii isaga cashuurta saa loo qaado manaqaan hadda ma sheegayo inay tahay inay ku qaadaan TOS iyo inay tahay presumptive tax inay tahay saa daraaddeed markii totalka lacagta cashuurta aqaad marka u qeybisid qofka lacagta uu helay oo turnoverha ama dakhliga boqolkiiba 1 way anaga weli waxay ka yar tahay Uganda 1.5 iyo 3% oo ah Rwanda okay baragraafkan labaad wuxuu ka sheekeynayaa disadvantage-ka disadvantage-yada oo waa kasoo sheekeynaya presumptive tax kan oo waxaan niri business-yada waxaa loo ogolaadaa sharciga ogol yahay in haddii uu sanad khasaaro cashuur laga qaadin laakiin presumptive tax-ka khasaaraha maba sugayaba ama maba ogaba maxaa yeelay qofkii ma soo xareeyo foomkii ama macluumaadkiina lama soo wadaagayo saa daraaddeed anagu kor baan waxaan uga qaadanaynaaba qiyaas inuu heli doono 2,200 konton aan ka dayno ku dhufano had sida kan oo kale 2,000 iyo waxaan ka qaadnay 387 dhibic konton waxaa dhici karta bay ku leeyihiin halkan kasoo wadaa qofkaas contract-gaas la helay inuu khasaaro marka qolada cashuuraadku waa qaateen waxooday iyaga laakiin haddii nidaamka kale la mari lahaa oo lasoo xireyn lahaa financial statement scoring oo loogaan lahaa inay khasaare galeen cashuur lagama qaadeen marka baragraafkan intaasuu sheegayaa wuxuu leeyahay for example tax small businesses-ka weli waa laga qaadayaa cashuurta even if the business is making a loss haddii xitaa loo sameynayo ganacsigooda marka dhibkaasuu leeyahay marka waa caadi halkan ka kalena wuxuu leeyahay waa caadi usual in businesses-ka oo yaryar inay dhahaan annagu sharcigii horaan u hoggaansamaynaa waxaan soo xareynaynaa xisaab xirkeennii maxaa yeelay waxay leeyihiin waxaa si aynaan maaragtay khasaare u gelin kana noo fiican bay leeyihiin marka xisaab xiray keenayaan waxay leeyihin waxaan faa'iidnay intaas marka intaa faa'iidnay kadib waxaa lagu dhufanayaa 10%-gii hadday khasaaraanna waxba cidna weydiin maysa wey marka very good slice-kaas marka intaas business wuxuu ugu dambeeyey business tax-ki ama ganacsiga corporate income-na marna waa la yidhaahdaa ayuu ugu dambeeyey marka waxaan u gudbaynaa qaybta kale buugga oo ka hadlaya shuruucdii marka halkan kow wuxuu ka bilaabayaa person accessible dadka cashuurta meelaha la rabo inay soo xisaabiyaan weliba si gaara wuxuu uga sii hadlayaa article 8-11 wuxuu si gaara uga hadlayaa chargeability sida macnaha cashuurta loogu dalacayo ama loogu xisaabinayo of the representative of incapacitated persons dadka iyaga aan qabsan karin
شغل عشورات كي وخل سوبو حين كرين ساسو كلا لاتكا وحين وان كران اما المير اما قف حنوسا ساسو كلا نوحا وسقر كهل يا ارتكال كان persons not resident in territory واي هر شرعي ساسا اقولنا territory سوماليا باي حي لكن بنتلان انت عشورة هذا لقم دينا هايو على ليه كرا امرك وحن وان كرا لو بدلي كرا بنتلان ساسو كلا هل كان وقفكي وشرحيا قد ارتكال ايد ارتكال لبادنا ارتكال كان سقالاننا وحوك الشيكين ايا مركاسيتو مسؤوليات كيسا مرك قفكا obligations كي محو شرعي وفريا قفكاس مركوان غانا وقفك كورو لغسو الشيكي واي ان وقفك مسؤوليات كا انو عشورك غفتاس الولي هاي وحسو حسابي دولدو لغسو حرعي marka waa kaas in article 10 mas'uuliyadkiisi ka kala wuxuu ah obligationski wax ku waajibay kana mas'uuliyadaha saaran baa laga hadlayaa qofkan kana wuxuu ka hadlayaa responsibility ga qofka heeriska hadii qofka lafkiisa aan ka sheekeynayno oo xurti lagu leeyahay oo dhinto qofka dhaxlaya waxa la heeris qofkaasi isagana oo dhaxlaya maxaa mas'uuliyadiisu maxay tahay waay okay marka sagaanu badankiis cashirku wuxuu noqonayaa maanta qaybtaanayto en article baan u galeena article kan sideedad wuxuu leeyahay ka sheekeynaya en sida wax loogu dalcay cashuuraadka representatives dadka matelaya dadka aan wax qabsan karin iyaga way macnaa incapacitated persons ama qofka aan deganayn okay labadaan marka wuxuu kala saarayaa laba qodob qodobka koowaad wuxuu leeyahay minor waa ilmaha yar minor waxa uu qofka sharciga da'diisa qofku inta uu sharci waa qoonsan yahay oo mas'uuliyad qaadi karo inta uu ka yar yahay minor baa laha minor hadana mas'uuliyad ma saarna marka hadii laakiin lacag badan uu leeyahay ama waalidkiisa uga dhinteen qofkaas oo kale hantidi meel bay taalaa qofba loo magacaabayaa marka legal representative ama lawyer ahaado ama qof kale oo family-ka oo mas'uulka marka article-kaas qaybtiisa koowaad minor-ka iyo qofka asaga oo qabsan karin wuxuu leeyahay marka labadaas qof waa in la assess kareeyaa ashuurta ku waajibtay waa in la qiimeeyaa in the name of his or her legal representative waxaan sameeyay ama lagu sameeyay magaca qofka marka mas'uulka okay en qodobka labaadna wuxuu leeyahay qofka aan deganayn markaas oo ka maqan en ama aan deganayn Puntland oo kale ama Soomaaliya in previous cases en saaso kale iyaguna waxa lagu assess gareynaya ama cashuurti formki lagu buuxinaya magaca iyadoo la isticmaalay his trustee guardian trustee waxa weeye qofka lagu aaminay xoolahiisa badanaa waalidki gaalada oo kale ba badanaa aad dulkaas kala looga yaqaana oo ah qofba waxa la leeyahay bangiga lacagta ku jirtay iyo guryihii iyo hantidii ilmaha aan yar ama qofka ay xanuunsan waxa mas'uul ka ah oo go'aamadeeda gaari kara qofka trustee qof lagu aaminay weeye trustee guardian saaso kale guardian legal guardian buun kara waqf sidii mas'uuliyadki waalidka qaaday waay guardian asiga qofka haya en haduu qofku xanuunsan yahayna waxa waaye en oo meel uu ku jiro meelaha wax laga yaa dadkan hadda oo incapacitated ka ah mararka qaar kood waligiis waxa laga yaa qofku inuu cudurro uu noloshiisa u haynayaan oo meel lagu xireey xanaana saaso kale waladaas ayagana oo ah curatorka ilaahda ama committee haduu jiro gudigaas iyo attorney waxa waa beel waxa la aadi adduunkaas laga isticmaalaa waxa la dhahaa power of attorney waa qof sharciga u magacaabay awood wuxuu haystaa qofka inuu qofkan kale matalo factor iyo receiver saaso kale waxa way waa dad iyagana dhinaca lacagta keliya ay maamulaan haddii kale ma branch haday tahay meel shirkad oo kale ay tahay qaybta wax ku leeyahay branchigaas
أما مانجر ساسو كلامه وقف مسؤول لو قد يجي حوله يسأل وحاسدًا هذا مقعدة سيلي لك هل قفه هل مقع وكم إذا بوقفه قادنا يا مرقف كام حوم مسؤول كي هاي أما هو صاحي صابنا يا أما قع شورتي in respect of any income وحلا لو هي income arising وكسوة بحيوان income كحقيقي كي يمد directly and indirectly ستوسع مسدد بمبا وحوقي يمد income كاسيتو انتي ومسؤوليات كلا هي قف كاس through any attorneyship انتي بالوسع علينا يا وسع علينا انتو مسؤوليات ده هاي attorneyship factorship agency receive انتو ماشي حلك هاي وحي انكم او سواق لي اما دايركت ام ان دايركت اه وقف كان سو حسابنا يا معناها دولد سو حسابنا يا ارتكل كي سغالات او سغنا ان او كشيكيناي مركا ان obligation is of persons accessible and legal representative marka laba di qof qof kan maxuu aha oo adaay laga hadlay oo ان أما علمها أما أحبق بسنكرين إيو قفك شرعي أهان أمت له حدي وكم مقيني هاي legal represent absent from or not resident والله بأي هاي وقت قولوا حيا هاي that cast المسؤول كان لغان غنائي قفنا وحقفنا غنان كده جنين أوكي محال ليه بكا سدح ذا انقضب قضب كوهد وحوليه قفك أما قفك متلاه legal representative كيسا وكم مقن ودنك in the territory of the republic republic واقي واحد طبعا صومالي هيدا shall for the purpose of compliance مركز الشرعي ووهو قانسمو أشوراتك أو كقرن دقريقان أما شرعي ذا كقرن وحو سمعين هيا أمر قفكاس appoint a representative in the territory سوى هم غيه هاي كدبنا وحو مقعبنا يا قف دالك تقن أو مثله وحو نقويسين يا notify such appointment in writing قال دولدنا عشورات كان وقفوا نوع دين وطعا أنا واحد أنا وكيل هذا أنت وأعرنا مالك وكيل وقفنا وكيل يا العقد القاضي وكله مسؤوليات كين الوريين مركا برال كاسو سمعين يا to the competent office competent office وحلي هذا أنت هل كان شعيهان وجدت حفيز عشوراتك كاسو عتسنكرة ماي request وعتسنكرة ما نعتسنكرة وهو عتسنكرة ما أرته إنه كانوا the post of security قف كان سيلو آمنه وحوليه هي صور مريا أفتاع العقد دونه ده كاه هي سواه هدو مركزات وعلى قال حساب تمية وهي هدي مركز أرتيكل كان لبعض وحوليه هي هدي قف كاسي تو fails to appoint هدو دي ده إنه أما وسمعين وياه إنه قف صور مجاعه أما وقيسين وياه notify the appointment أما نسوي قيسين وياه يقول ده قيسين وياه then وحما شقدي قاضنا هي حفيز كي the competent office كي أفيسكي محوها أشوراتك باوحو سمعين إياه إياجي بامرك إنتي حسابيان أني أسرتيمنت وحي السليين والقوليه أما additional assessment or other notice by posting it for 30 days on the notice board وحي قريان مركا ميل notice board كا ميشتك وحلقو غيسيو دولود وحي لاذا ميل وحلقو غيسيو وغيسيسي دولو سوقرو أما لدرجة هذا جزت لدولدو يقصقط. ليش يقصقط ده؟ هل هبل هبل عشورتي سنة كاس محوها نقوله يعني فضلاً تدقدقة أفكي مثليه محوها عشورتي يقصقط حيو. الجزء ما يقصقط يعني. بركم ماشي يقصقط هو local administration كا أما district offices ماشي حفيسة ده سيتو local كا. قرالة من نوتيس كانوا سو ديجنيا كدب قرالة أمريكي ومسؤول كا وديجي وغيسيس كأية سمعين إنسا إيه كانوا بحيلي وحيوني وغيسيني يا المركا بس عفيس عشورات كا كصوت صدي the local administration كا أما district office كا shall certify كا certification بيكون سمعين يا واحد لي هو وحي أدنوسو أنا قصوت صوتين
iyagoo iyagana waaga qoraalba lagu xiriiri jiray marka postingkaas waxa waa boosada la leeyahay hadda waxaan noqon kartaa marka emailo iyo waxba la isku dhaafsan karaa article 10 een mas-uuliyadka waaye marka wuxuu ka hadlayaa qofkaas mas-uulka looga dhigay inuu matalo qofkii xanuunsanaa ama ilmihii ama qof wadanka maqnaa marka qofkaas qofka matala minorka matala ilmaha matala ama matala incapacitated person qof aan waxba qabsan karin isaga ama cid kaleba corporate bodieska saasoo kaleeto shirkaday noqon karaan waxay noqon karaan dad kale oo isu tegay marka qofkaas mas-uuliyadda loo dhiibay shall be responsible marka qofka waa inuu mas-uul ka noqdaa ama mas-uuliyad ay saarnaataa sida sharcigan sheegayo alle ahaada sida sharcigan dariigan sheegayo waa inuu mas-uul ka ahaadaa the ascertainment and the assessment of the income somaali inuu isaga soo xisaabiyo ascertainment waxa waaye meeshii lacagaha ka yimaadeen dhan buu keenaya u sheegaya ule lacagta ka dhigan assessmentigana waxa waaye waxa ku jiraysa markaas qiimeyn wixii laga daayay cashuur isku waajiyay wixii kale xisaabtii cashuurtii wuxuu xisaabinaya marka intaas unbaa mas-uul ka saaran tahay waxaa ka saaran markaa inuu intaas soo sameeyo oo ku salaysan income received by the person represented by him ama her qofkii ay matalayeen incomekiisii wixiisii bay markaa inay kusoo sameeyaan soo xisaabiyaan soona sheegaan wuxuu kaloo mas-uul ka yahay he shall also be responsible for the payment of the tax markuu xisaabiya xisaabtii cashuurtii la ogaadana bixinteediina waa qofkaasay mas-uuliyad ka saaran tahay waxay ku kooban tahay laakiin within the limits of the state inta awooddiisa isaga ama loo xil saartay waxaa dhici karta qofka in loo xil saartay wax gaar ah guryihii antilos qof in bangigii loo xisaabtay qof muxuu ahaa wuxuu dhan isugu daray marka mas-uuliyaadka waxay ku xiran tahay inta adiga lagu okay articlekan codki waa soo noqonayaa ma la imaqlaa macalin waa ku maqlaa aad ba umaadsan taliba articlekan 11 wuxuu ka sheekeynayaa marka sagasaaskale qofkii hadda laga hadlayay ama ilmaha ahaa ama qofka wax qabsan karin ama qofkii dibadda waddanka uga maqnaa oo mas-uul laga noqonayay isaga iyo lafarkiisa hadduu dhinto ka warrama marka waxaa isagana dadkii xoolihiisa waxay ku wareegayaan ay wax ladho qofka heeriska qofka sii dhaxlaya isaga ama dhaxlaha okay articlekan 2 qodob kuwaad wuxuu leeyahay haddii ay dhimasho timaado oo qofkaas u dhinto his heirs marka qofka dhaxlaya bal internetka xoogaa mar baan la maqleen marka awalba wuu roonaa laakiin hadda wuxuu google buu keenay mar waxba dul lagu maqleen hadda bal haddaysan special maa cilad gooni ahayn xaqiiqa maalana waa ku maqlaa maqan xaggiisa internetka miya waa laga yaabaa qof kale ka warrama marka dhowr arday baa jirta haddii uu sii bato sii xumaado iisoo sheega balya hadda uu fiican yahay oo kale markaasaan ogaanayaa inay cilad jirto okay articlekan 11 wuxuu ka sheekeynayay qofkii cashuurtii laga rabay oo minorka ahaa ama dibadda ku maqnaa hadduu dhinto qofkii hadduu dhinto waxaa la yidhi marka qofka hadduu dhinto qofkii marka uu matalayay personal representative ila qof baa matalayay ama qofkii dhaxlihiisii ama qofkii matalayay
أدبافران أدكس كحرة أما كاستوريانكي قفكي مسؤول كأها بدنا كاستوريانكو المهي غير قفك حياة غارديان كاستورياني إريدا سويس أما قفكي حياة of state in abeyance حنتدي قفك وكدنتي قفك مسؤول كأها state in abeyance وحا لقاح الله حنتدي لقاح الله يوي وقفك مقعيسك ومقع or the state accepted without liability أما وحي كارو وحنتي state كاس إيكا ودان وحنتدي واي سيد حنتدي لقاح دين توبا أما قعاس state بهو يغانا أما حنتدي سيتو أول استعمالي حنتدي سيتو لما قعابي أو أحكا لأو هدو غفو روحا عنايا إسنجرين without liability or to debts beyond assets descended حنتدي لقود بي واحد لغو مالها أو كالي أو دينا أوف كاس مركا لنتي أوف كي هدنا كشي كين إني أو وحا كان مسؤول كمركا كأها با وحو سمين يا shall submit the return isaga laga yaa marka dawladda inuu formki oo iska rabay inuu soo xareeyo haye walaan fiiri internet kan bedelaya haye maan haye اوكي ايه waxaan ku bedelay telefoonkee aan ii sheega hadii uu ka fiicnaado ka daro ama ka xumaado اوكي هذا بوما سنتي قف كاس marka masuuliyadda ka ahantidan uu qof ka dhintay ayaa waxaa laga rabaa shall submit inuu u soo gudbiyo income ka marka waxa dawladdu ay boqtay interest ku tahay income key dhalka hadda uu si kale looga hadlayaa asaga لكن هذا الشرع كان إنكم كي يقول بعد كشك هنا قف كان تدي زين أتبو ريال غياني أما بنجي بالعقد على لايو إن إنترست يحوه له وحاسو إن بقى مركي إنكم كسو جيل كنا أما مال بالعقد وجد شارس أو وحلاقة سياسة سنة كي العقد وحاس مركي وحلاقة ربع إنه سو حريه إنكم كسو شيء قف كاس following the year in which the death occurred سنة كي مشهد تيم سنة وحيلا إنه سو شيء قال ساسو كلنا shall perform any other act prescribed by this decree waxyaalaha kale oo sharci uu farayaan inuu sameeyo qofka duu dhinto waxyaalaha kale oo sameeyay badan baa jiraysa for example in hadii la dhaxlayo halkii qaabkii isagana loo soo dawladdu loogu soo sheegi lahaa okay qodobka labaad wuxuu leeyahay qofkaas masuulka ah personal representative ka ah ama custodian of the state qof ama hayaa hantida loo dhiibo hayaa shall also be responsible marka wuxuu kala masuul ka yahay and within the limits of deceased estate inta had ka asaga marka qofku uu masuul ka yahay marka la dhaho wuxuu masuuliyadiisa noqonaysaa ilaa had inta asaga loo dhiibay for the payment of the tax due inuu markaas ay to cashuurti uu xisaabiyay oo lagu lahaa qofka sanadkaas ay to inuu baxo baa masuuliyadeeda saaran tahay marka waa sanadka marka in respect of the year preceding the year of death sanadkaas uu dhintay qofku sanadihii ka horeeyay wixii cashuur lagu lahaa saaso kala oo isku raaceen competent office ka within the adjustment of returns ki saaso kala qolada cashuuraadka isku raacay adjustment baa la sameynaya waxyaalaha wax laga yeebaa dib loo calculate dareen very good qaybtaas waxay ahayd qaybtii aan ka sheekeynayno oo ahayd mas'uuliyadkii qofka mas'uulka ah qofka kale minor haduu yahay hadda qaybta waxaan u gudubnay hadda residency-ga marka oo cashuurtu waa muhiim waxyaalaha residency-ga ku saabsan residency waxa waa deganaansho iyo cashuur ku waajib qof waxa jira waddanka jooga iyo qof aan degan iyo qof aan deganayn waxaas uu ka hadlayaa marka ay and sharciyan law number 5 ka wuxuu leeyahay income tax ka shall be charged upon income accrued waa kalmad income tax ashuurta income tax waa in lagu dalacaa
wax allaala wax income accruing ka marka aan la waatan fasilay wuxuu ka yimid an accrual accounting key sis sharcigan waaga hata accrual buu shaqayn jiray accrual accounting ku wuxuu aha an dalaya si fiican qalin kaani buu qorin an for example an khasab maaha cash basis ku kasoo horjeeda an sanad muku dhamaado waxa dhici karta lacag aad shaqaysatay inaysan kugu soo dhicin December oo January iyo February ku soo dhacdo laakiin marka waa accrual kaas la mid ku bislaatay xisaabtaada marka ku daraysaa lacagtu waxay imaanaysaa mar dambe laakiin haddaad shaqaysatay sanadkaana ku daraysaa waaya marka wixii aad saas kale kaa maqan weli aad shaqay laakiin kuu bislaaday iyo wixii aad heshayba received oo ah income oo inta aad ka heshay inta territory in the republic marka republic waa taan fadhay ka sheekeen wixii marka income aad ku heshay wadan gudahiisa sanadka dhamaadkiisa ama kaa maqnaadeen ama iska maqnaanay oo kuu bislaaday waxaan ma isku daraysaa waa in cashuur ka bixisaa weeyo article labaad wuxuu si fiican adan u sii faahfaahinayaa wuxuu leeyahay sidii oo kale income key uu leeyahay accruing or received labada isku daray wuxuu kaloo ku sii daray in cash or in kind cash waa naqaanaa waa caadi bangiga kugu soo dhacday laakiin in kind waxa waaye waxaa lagu siiyey si aan cash ahayn in kindku marka wuxuu noqon karaa guri free ah oo aad ku jirtid wuxuu noqon karaa baabuur free ah oo dowladdu ku siisay ama cidda u shaqeynayso wuxuu noqon karaa caruurta iskuulkooda oo laga bixiyo medical waxaas dhan lacag ahaan laguma siinay laakiin waa laga in kind waad helaysaa manaafacaadkeedi marka waxaa lagaa rabaa qaabku adduunku sharciga cashuurtu yahay wax allaala wixii lagu siiyo ama lacag ha lagu siiyo ama in kind ha lagu siiyo waxaa lagaa rabaa in cashuur ka bixid marka waxaa ku daraysaa xisaabtoodii markaad calculate garaynaysid cashuurta okay intaasoo dhan waxaa la yidhi marka haddana waxaa muhiima baragraafkan hadda soo socda wuxuu leeyahay whether of a permanent or of an occasional nature haddii halkaa laydinku qabsado qof uu ku yidhaahdo war aniga waddanka lacagta muxuu ahaayey waxay ahayd short term contract iyo andood isku qabqabsan jiray muxuu ahaa dhowr bilood bay ahayd iyo wax saasay ahayd iyo ama wax joogta ama ahayn wax hal mar isoo galay weeye iyo marka halkan wuxuu leeyahay ha ahaato permanent ama ha ahaato wax occasional nature ama mar kusoo galay mar haddii marka sidoo kale haddana wuu sii socdaa wuxuu leeyahay haddana driving from capital or work ama ha ka timaado marka lacagtaas capital hanti meel kugu jirta oo wax ka heshay ama ha ahaato work shaqo kaasoo gale ha ahaato ama labadaba oo both makala saarayo okay hale ahaan labada makala saarayo marka ama hantidaada ku shaqayso oo aada heshid shirkada kugu jirto ama shaqo kaasoo gasho waxayna kusii dareenba an from any other source intaas midaan ahayn xataa hadday tahay meel kale haday kaasoo gashay waxaas dhan waa sheegaysaa baad ku xisaabinaysaa income kaasaa laga hadlaya marka articleka saddexaadna wuxuu leeyahay marka waa in xilligeedii marka la bixiyaa income tax shall be paid for the period during which the chargeable income accrues or received sanadka sida caadiga loo xisaabinaya sanadkaas ayaa cashuurteedii waxaad bixinaysaa xilligii loogu talagalay oo cashuurta in la bixiyay ahayd okay article 5 ba sii faahfaahinayeen article 5-ka marka waa kana isaga wuxuu ka hadlayaa marka xilliga yeerka assessment-iga marka warma wey cashuurta xilliga la calculate garaynaya afar qodob buu leeyahay qodob kuwaad wuxuu leeyahay marka laga hadlaa income tax marka aan ka hadlayno year of assessment-igu waxa weeye dowladdeena saasay ahayd January ilaa December each year marka sanadkaas wixii Janaayo ilaa December hanti kusoo gashay oo cashuur ka bixinaysid sanadkaasaa la xisaabinayaa dhamaadkiisa okay qodobka labaad wuxuu leeyahay marka sanadkaas waa in wixii sanadkaas kusoo galay income tax shall be charged for each year
of assessment marka ila la dhameeyo sanadka xisaabtiisa waa in cashuur laga bixiya iyadoo markaas wixii aan haday ka soo sheekeynayn oo dhan inta la isku soo daray aggregate-ki la isku soo daray total-koodi Okay. Markii la isku soo daro waxaas oo dhan oo qofka asayto person assessed iska leeyahay qofka la xisaabinayo wixii magaciisa lagu xisaabiyay u shaqaystay received helay during the year preceding the year of assessment saasoo kale and xilliga marka oo cashuurta la bixinayo sanad ka horreeyay mana waxaa la xisaabinayaa mar walba waataan yiri sanadka ma ku dhammaado janaayo ilaa december xisaabta waxaa la gelayaa sanad ku xiga january february ilaa march sharcigeena waxaa ku yaalay bixintu waxa weeye 31 march laakiin january 31-deeda waxaa taamahogo inuu sharci ku yaalo laakiin badana january 31-deeda waxaad xisaabinaysaa foomka keenaysaa dowladda waxay haysanaysaa february march waa lasla go'aaminayaa cashuur saxda ahay kadibna waxaa laga rabaa 31-deeda inaad bixisid oo qasan dowladda ku dhacdo okay qodobka saxaad wuxuu leeyahay marka wuxuu ka sheekeynayaa hadda sanadkii aan ka hadlayna year preceding the year of assessment وانت عاد كشيكين اي وايها اوكي قد كفر انه حولي هاي انترستنج وحولي هاي هدي كمبني اسسمنت كيسا واما دول اسو حرين ايو فاينانشيال يير كيسنا ام كمبني ام اسوسيشن كا و كسر ايسين هاي وقت بغالان الشيت كيسا لسو سارو oo ka duwan the calendar year ka dowladda dowladdu January ilaa December waaye waxa dhacda oo common ah shirkadaha xilliga ay doonaan bay ka dhigan karaan xilliga financial year kood shirkadaha badankood si u fududaato lafkooda January ilaa December bay ka dhigaan laakiin waxaan arkay shirkado waddanka ka shaqeeya oo sanadkood uu ka bilowdo 1 September ilaa iyo 31 Agosto sanadka dambe adiga markii cashuuraadku marka aad tahay waa arkaysa waxyaalahaasna ku hor imaanaya marka qodobkan marka arintaas ka hadlayaa wuxuu leeyahay haddii arintaas kala dhacdo the year of assessment marka sanadka waxa la xisaabinayo una qiimeynta la sameynayo oo companygaas of that company ama association haduu ahaado waa inuu noqdaa shall be the year in which the balance sheet is made up. Day kambaniga sanadkiis asaga u qaatay baad adigana xisaabtaadii baad ku xisaabinaysaa cashuuraadkii maahma dhahaysid January ilaa December marka kambanigatiisaa raacaysaa wey macnaha okay lacagtaas marka oo lasu gegeynayo aggregate amountkaas oo meelaha badan ka timaada not necessarily had the company gaaro ma aha waxa aan ka sheekeynayna lacagahaas cashuurta ay ku dhacayso oo qofka intuu waddanka degan yahay baa waxay noqonaysaa shall constitute the chargeable income of the person assessed lacagtaas oo soo daray totalkeedii baa waxay noqonaysaa lacag cashuurta ay ku dhacayso waxa socda weli residency-gii baa socda kan income kama hadlayo si gaar uga hadlayo articles laakiin iska aqoon gooni ah waay wuxuu leeyahay hadda halka income tax is charged on income earned waa kan madha ashuur waxay ku dhacaysaa wax walba oo income oo qofku uu ka helo intuu Puntland joogo okay resident marka ereygaas deganaanshaha wax badan baa la isku khaldaa deganaansho waxa la isku khaldaa tan oo immigration ka baxsho cashuuraad kana deganaansho wax kale u yaqaanaan marka for tax purposes marka cashuur aanay ka hadlayno residency baan ina fahmo oo u baahan yahay keen baasaboorkaaga maxaa kugu yaalo dhowr sano miyaa waddanka visa aba haysataa iyo maaha iyo waddanka shaqo darah joogtaa iyagu waxay dareynayaan kaliya residency waxa waaye qofku ma joogo dalka ama ka shaqeynayay waxba ka soo galeen okay
لكن إلي note that this differs وحيث تنكدو أنتهي definitions كاستعمالان immigration كا سأل تردد resident مركان تحنا نقع عشور أوف كامد دقنا نشح عشورات مركان اللي هذا it's defined an individual واكا مركان وحلوقيها an individual قف أو has permanent residence in Puntland وعادي ودقن Puntland ساسو كلانا has spent any part of the working years in the country. What do you think Ali of Khan? And Sanada has to get an Aiba Kamida, Shaya, Shabinjari. Ama and Wahanokata Sidakale. One without permanent residence in Puntland. Of Anam de Ganein, say permanent in Puntland, the Ganein, Lakin. Wuhu Jogi, Puntland. بقول إيه سديتني يصدق حمار المول أو مور وجوهي وصلت قدي سؤال أهلي قف كاسو working in the country during the period of assessment مركا period of assessment هي وصلت كاس كود جانوري ديسمبر بقول إيه سديتني يصدق حمار المول أي كبدم وجوهي وأقول ولح بلود شرعي أنا ساسو لي هذا شرعي دولة UK ساسوها قول زيت زحل أسكوب من كواجي وحلاقي أنا إيه نص الأيام بقى شرعي ساس أغري أوكي إن بارغراف كحجة وعليه هاي وحكروا جرا residency rules شرعية كلو أو إن يجنا أو residency كا كحلية إن non individual entities هذا شخصيات بن هذا كحليني company دو companies يجنا arintan oo waxaan u gali doonaa markii workbook 5 baro gali doonaa marka en aad workbook 5 markii international iyo waxaan galo si aad ka tabaxasho ba en hawsha sugaan wax doonaa okay en paragraph ku xigu wuxuu leeyahay income tax is also charged ashur ba hadana lagu dalacaa on the income earned by non resident قفك عند جنين حتى وحال ودلع عشور bracket before and hide the hand anyone not included in the above discrimination of residence for tax purposes كور مركان كسو شيكين اني قفك دقناشاه residency قفك ان سوق جنين لبداس قضب او حال non-residence labada qodob waxa ay keenay koo kuu ah qof caadi muddo badan deganaa Puntland oo qarkeed xiliyadaasna shaqeyn jiray iyo qof aan badeganayn laakiin lix bilood joogay 183 maalmood labada asal residency non residency gana waxa ay labadaas wax ka baxsan laakiin but only in respect of income accruing or receiving marka laga hadlayo waxa weey deganaanshii kama hadlayno hadda and or immigration care waxa laga hadlayaa marka aanayto lacagta income waxa qofkaas intii uu shaqeeyay soo gashay intii uu Puntland joogay okay wuxuu kale marka oo isagana paragraph ka sii hadlayaa arintan hadda qodobka ugu dambeeyay oo ka hadlayaa meesha where the work oo ka hadlayaa where the work that gives rise to income lacagta laga hadlayo oo ashuurta ay ku waajibtay lacagtaas ay to is performed rather than where the income is physically paid or received qodobkan muhiim ah in shirkad ba ama qof ba lacagta waxay ku leeyahay lacagta meesha ugu dhacdo account ka lacagta ugu dhacdo macna ma sameeynaayo qof ba wuxuu dhigi karaa lacagteeda Nairobi account ku taala liyo shuba macna marka in uu qofku lacagtiisa banaanka loogu shubo in ay gudaha account bangi ay ugu dhacdo waxay ku leeyahay ma xusayso arintan marka hadda aan ka hadlayno in wadanka laga shaqeeyo laga shaqeystay lacagtaas ba muhiima oo farta buluuga meesha ka bilaabato where the work that gives rise to income is performed wa kam where meesha lacagta laga shaqeeyo
قيبت دمانا وحيلا ده rather than to where the income is physically paid or received ماشي العقد يكون دعبي كما حد لينا كان كورا وحاوك عاد ليا ماشي العقد لغاش بايست very good وصعدا ولي residency هل كان حيلين المركة و possible I'm a common indeed common for that ka soo gala non residents ka aan ahayn dad macnaa oo title ka soo gala resident ka non resident dad ka soo kale to technically be subject to income tax in both Puntland and their home country common of course asagoo aan soo gelin labadi kore ana 600 maalmood wadanka aan joogin okay joogin حدنا أما ودنا كبا أن نجنين بعد قفكاس كل من رسيدنتون قلنا يا وحي قلنا يمرك حتى قفكاس إن عشور بنتنا لقى غاضو وحدنا مرك ودنا كيسا لقى غاضو وحي قلنا ما واحد كومن آه ومرك ما يلعب بدنا مرون ضد كيما دواية دحام أنا جيان لقى غاضين عشور وحال لقى غاضي يا مكان دو ودنا كي يكون نغضو عشور لقى غاضي يا أوكي بارغراف كلاهذا حوليه مرحلةها أصلا مركي دعان وإن مركز regard needs to be given وإن لا تحقليها to any double tax a agreements أما treaties in place between countries هل كان مركز كو وحسون قاضي يسأل مركز شيء شذي مركز سومالي أم بنتلان أي كشيء وكسب سنة واحدة ضه double taxation treatment أما treaties أما agreements أو وهشيز اي سوي ما دان ودمانا قار قوات سميستان مركز داد كوادو آده يسو لحقان اما حقان اي داد كانوا آدان قدام كان اما ودن كان اي كلاي داد كيز حق شغيستان ويسوي ما دان وحاسوب حاي بروبليم عشورات كده بلونه يسوي ما دان وحيلين قفكي هل ميل لغو عشورو ميل كليان لغو عشوري مركز معنيه يتاسوه دابلت اغريمنتس كان اما ها وحولي هاي قفكي فور اكزامبل سوماري كسو شغيست ودن كلاي حيدي للاها كيني هديت هاي qofkii markuu Kenya ku noqdo ashuurtiisa la xisaabiyo wuxuu leeyahay okay meeqa way ashuurti ugu waajibtay 5000 okay 2000 Soomaaliya laga soo qaaday bas waxa la isdhaxda kuno kala bixin chaas oo double tax treatment ya and in Puntland case marka waxa la yiraahdaa double tax treatment ga anaga badana waxa noo sameeyay door Puntland ma gali karto oo wadan ma aha madax banaan federal government of Somalia heshiisada Soomaaliya la gasho kuwaas marka anagana ila anagana wana waafaqsanay aan dadka Puntland haysan wadan gooni ah yahay maxuu aha ma aha aan Puntland Soomaali ka mid yahay therefore xiriiradaasay to waxa sameyn kara dawladda dhexe kaliya okay aan paragraph kan kale oo ku xiga fartigooda wuxuu leeyahay marka in the absence of in the absence of general norms وحاله أن غاني ماشي كم غنيين أو عادي أو لي غاني double tax treatment وحاس خلالتها that the country where the work is performed primary مركا حدي وحاس إيسن أولين ودن كأو العقد لغا شقيستي أيا وحو يالانا يا حقوق ده إنو قف كان عشور قال primary tax rights حقوق ده عشورات كي كوبات وحيالانا يا مركا حسيد قف كاس هدو هلا ودن كيسي هلا هذا أو محوها أو إن هدي لوسة معينة كرنت لوسة معينة عشورتي وكسر بحشي إن وده ما دخله هذا يعني إن أما وحكمنا عشورات لك شقيسان أو لا بحشة تاكس سيرتيفيكيت كا قد بدنو يدين إيمانة أركيسان أو قرب جوجا أو كلها هي وحن ربع أنا إسيسي شهادة عشورتي ليك قاضي qofka markuu buxo wadankii uu ku deeyay marka wuxuu leeyahay Soomaaliyaan joogay waxaan ashuuraan soo baxshay ashuurtu way ka yaraynaysaa marka arrimahan tax treatment iyo double taxation ka waxaan aad ugu hadli doonaa hadii Ilaahay yiraahdo buugaasayto markaan mareyno very good see wadayna waxaan ka soo gudubnay hadda markii hore and person accessible key of key that key minor ka hayo that key aan awoodin xanuunsanaa iyo qofkii matalay waxaan hadana kasoo ku xigay residency deganaanshihi yaa cashuur ku waajibtay waxa hadda marka uu sii socdaa sharciga exemptions ka
deductions ka exemption waa taqaanaan waxyaalaha cashuurta isku waajibin deductions ki markii cashuurta la xisaabiyo wax la ogol yahay oo ka jareysid ba jiraan ka jareysid la yahay iyo qaybtan returns and assessment ga saddex qaybood buu markii isugu jiraa had qaybtan kale waxaan isleeyahay aan tii dhawayto 10kii aan tii hadda oo jaamacadda waxaan ku ekaanay exemptions ka waqti aan gaadhay marka iyadana taas kalaan sameeynaa hadii ilaahay iraado marka 10ka kale ba deduction iyo returns assessment iyo kabeer abriya exemptions ka waan qana oo waxa weeye income ka cashuur baan ka hadlaynay waxa jira dakhli ama income cashuurta laga dhahay okay paragraph ku bilaabanaya while income accruing or received lacagahaas la shaqeystay ama la helay ama aan la helinay is subject to generally subject to income tax badan kood cashuur baa laga qaadaa marka laakiin tax laws ka cashuuraadka mar walba waxaa ku arkaysaa usually provide for range of taxpayers yeah dad badan oo ama cashuur bixiyaala ama income ka noocyadiisa qaar ka mid ah with exemptions apply marka yeah meeshaas kale oo exemptions aad ku arkaysid lacagtaas cashuurku waa waajib waaso no taxes payable oo cashuur laga bixin okay sharciyani wuxuu leeyahay marka exemption is badan buu la tusayaa aan fiirino marka fartu ay leertahay I hope inaad si fiican u arki doontaan buugan ku yaalla because waxaan rabay qaybtaanan oo exemption iska ama article 15 inaan halkan aan ku soo wada qoro article 15 wuxuu ka hadlayaa day person iski day waxaan dhahray article hadaan u gudbo slide ka hor hadaan noqdo wuxuu ka hadlayaa person is waa taxpayer iski ama income ka noocidiisa marka article kan wuxuu ka hadlayaa kan hore dadku ka hadlayaa cashuurta laga daayay dadka waxa ugu horeeya eeda the president iga madaxweynaha dalka iyo wixii emolument isku waa mushaaraadkiisa iyo wax la socda waxaa ku xiga state and local administration iska saasoo kale muxuu ahay dowladaha hoose iyo dakhligooda iyo waxooda iyaguna saasoo kale waa loo deynaya wixii iyagu socda and international organization iska sidu bay leedahay bodies ka marka عام وحا اللي يغانا أمريكا أرتيد International Organization وعسوسانا يسا UNK وحا لمدكا مركا كواسنا وحي كسو عطا أرنت إنان عشور لغا غادين Generally Accepted Rules of International Law and International Treaties شرعية وحاوهي أي سومالي غيب كسو سيدي وغانا غانا قمنا إيه دادك يو شغالا يون كوفارا إيه يواتي والكومن والي غانا waxaa ku xiga diplomatic agents and foreign states diplomat waa taqaanaan dadka oo u jooga ee safaaradaha iyo iyagana waxaa laga daayay lagama qaadi karo salaries and other emolument received waxyaalaha salaryga iyo allowances ka kale oo shaqadooda ku saabsan waxaa ku xiga consular agents meelo badan waxaa jira aan safaarad oolin laakiin ay taalo consularka saasoo kale iyaguna mushaaraadkooda iyo waxa raaca inta ay shaqadooda ku jiraan of f waxa ku xiga officials and employees of the united nations marka halkay ku soo qoreen united nations ki and waxa kale oo raaca iyo specialized agencies iyadana and foreign and international organizations and bodies halka marka qaybtaan loo list baa buugu leeyahay specialized agencies ka iyo waxa ay xaliyada laakiin UN ka waa naqaanaya UN marka ayaan dhawayda Puntland ay isku haysatay dacwooyinka waxay ahayd UN shaqaalaha ma wada aha kuwa ka shaqeeya hadda kombanka ma wada aha contract qofka la fiirinaya qofna waa shaqaale UN rasmi ah qofna waxa weeye wuxuu haystaa contract iyo sanadlaha oo la yiraahdo service contract of course qofka oo muwaadin waxa laga cashuur inuu baxshaad rabaa G waxay leedahay members of armed forces and parliamentary organizations halkaan maan looyto si fiican ma uga hadalnay waxa ku taal ciidamada bishaar lagama qaadi karo lacag lama cashuur lagama qaadi karo marka in their respect in their salary
an emolument lacagoodii gunooyinkooda cashuur lama qaadayo waxaan ka faalloonay in laga qaado Puntland cashuur aan laga qaado mushaarka ciidamada ka go'do laakiin waxaana loo sheegay inay ka yar tahay tan idinka laga qaado idinka markay isku dhacdaan boqol 17% bay ahayd qoladana waxaa laga qaadaa 3% marka runtii aad bay u ka yar tahay waa fiican tahay marka waa dareemaysaa marka inay ka soo jeedaa sharcigan inaan laga qaadin cashuur ciidamada waxaa ku xiga EJCA lawfully established charitable and welfare institutions bodies kan waxa weeye charity-yada waa naqaanaa NGO ahaado ama waxyaalaha kale welfare bodies-ka sida hadday waxbarasho ka shaqeynayaan education institutes academies societies having exclusively cultural purposes meelaha dhaqanka iyo waxaas iyo religious institutions masaajidadii baa halkaas soo galaysa laakiin farta buluuga waxay leedahay provided that income derived from any commercial activity shall be excluded from exemptions hadday helaan lacag kale oo kasoo gasha ganacsi qoladaas waa in laga saaraa waxa laga deynayo cashuurta oo iyaga cashuur laga qaadaa weynaa halkaas marka la fiirinayo waxaan cashuurta laga deynayo waxa weeye waxa iyaga ay ku shaqeynayaan qodobka u dambeeyana wuxuu leeyahay companies societies and bodies which are the holders of mining and concessions halkaan eeg shirkadaha aan siino macdanta inay baaraan ama shidaalka ku gasho qoladaasayto heshiiska waxaa loogu daraa iyagoona in waxyaalo badan loo sameeyo exemptions exemptionistkaas oo where the concession agreement concessionka waxa weeye agreementiga heshiiska la galay concession haddaa aragtid hadda sharciga haddaa fiirisaan oo procurementiga soomaaliya wuxuu cover gareeyaa procurement keliya maaha wuxuu cover gareeyaa waxaa la dhahaa public procurement disposals and concessions act baa la dhahaa wuxuu cover sharcigaas cover gareynayaa procurementiga iibkii disposaliskii muxuu ahaa wixii hanti ay dowladdu gadayso iyo concessioniski oo ahaa shirkadahan shidaalka baara ama dekedda qolada la siiyo concessioniska waxaa concession maysoo hoos galayaan agreementiga marka la gelayaa dekedan maamulayaa 30 sano teeni hadda boosaaso boort xamar waxaa ka jira airborka cadde muxuu abaalki hadda halkaa la fikeeda garoowe iyo boosaaso airborada oo waa shirkada lagu wareejiyo waxaas concessionis baa laa heshiis baa la gelayaa marka concessioniskaas oo marka waxaa ku jirjiri kara meelaha in cashuuro laga daayo kuwaasoo marka agreementigaasoo si fiican dhinacuga sharcigu qabo loogu qoray in laga daayo payment of direct taxki payment of direct taxki wax saasoo kale marka halkaasaa iyadana waxaa kasoo gelaya lacagaha halka waxaan ka sheekeynayna hadda articlekan wuxuu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayay dadka kanna wuxuu ka hadlayaa dakhliga kale income permanently exempt from tax income adana lacagtu ka hadlayaa tii hor dadku ka hadlaya tan lacagtu ka hadlaya maxay marka lacagahan oo cashuurta laga daayay waxaa kow saasuu kale wuxuu leeyahay bilinada loo isticmaalo public workshop masaajidada iyo wixii gudahooda ku jiro dhan oo ay u baahan yahay cemeteries iyo wixii raaca waa meeshii qabuurihii adduunku business weeye qabuuraha dad baa dhulka iskale lacag bay dadka qaadaan waa very qaali weeye lacagta ingiriiska oo kale waxaan garanayaa $5,000 baa qof lagu aasan marka qaarna waxaa qaadanaya qoladii meedka soo qaaday soo dhaqday oo keentay meesha qaarna kuwa kalena waxaa qaadanaya lacag kalena waxaa qaybsanaya kuwa iskale dhulka iyo godka iyo aaska marka iyagu waa charity business ahaan inay u furnaadaan maaha dadkay u khidmeynayaan lacagtay ka qaadaan waa inay dib ugu noqotaa state owned buildingski dhismayaashu ay leeyihiin stateku leeyahay waxaa ku sixiga building and housing embassies safaaradaha
oo ay leeyihiin wadamada kale ku jiraan consulate-ki iyo soo geli kara wax ayaga kale ay leeyihiin oo dhan. Laakiin halkan waxaa ku taala provided such buildings are the property of the states represented by such embassies. Safaaradaas laga hadlayo, dhismahaas laga hadlayo, ama qunsuladaas laga hadlayo oo cashuurta laga deynayo waa inay iyagu leeyihiin ay iibsadeen deysan iibsan oo kare ugu jiraan. Waa different case. Dhismayaasha loo isticmaalo schoolska ha ahaadaan hadduu doono private school, mar hadda school uu yahay waa school waa, laakiin inuu u organize gareysan yahay schools are organized in not non-profit basis. School ganacsi private had, laakiin private kuwa inuu ahaada fixed NGO. Waana inay soo authorize gareysay wasaaradda ganacsiga oo ah waxbarashada. Waxaa ku sii xiga F, dhismayaasha ay leeyihiin United Nations-ka iyo specialized agencies ayagana arki doonaa hadday waataan leeyihiin dhismayaashaas marka iyagoona saasoo kale. G, rural buildings waxa weeye waa dhismayaal ama dhulbu noqon karaa ku yaala baadiye oo iska leeyihiin owner or concessionary of the land ama qof baa la siiyey dhulkaas waxaan ku qabanayaa wiyaha dhulkaa. Marka waxaa laga deynayaa canshuurta iyaga ama iyaga lahaan kara ama dowladda siin karta dhulka haddii uu marka shuruudaha ku xiran waa in loo isticmaalaa bay dhaheen for the purpose of residence by those who personally cultivate, waa inay iyagu degan yihiin ama wax ku samaysanayaan, day beerayaan iyo haddii kaleba qof kale miksi kariyaan baldidiya. Saasoo kale haddana xujada kale ku xiran waxa waaye where the value of the building does not exceed 10,000 waagaa marka sharciyada meelaha u baahan yahay waaye in laga bedelo qiimaha dhismahaasna waanuse ka badan 10,000. Haddana waa inay ujeedada loo isticmaalo inay tahay housing animal spread, xoolaha wax ku saabsan ay u baahan yihiin meesha lagu hayn lahaa, ama inay tahay purpose of storage and primary processing of agricultural products, hadday beera loo isticmaalayeyna wixii beeraha u saabsan meesha aad ku kaydsan lahayd, meesha wax ku kala lagu process karayn lahaa waxa ay beertu soo saarto, ama safe keeping, meel ay wax ku xareystaan oo alaabta soo baxda machinerigooda hadday yihiin iyo wixii kasoo baxaba meelaha lagu hayo warehousegooda kale, saasoo kale iyo alaabta qalabkoodii iyo materiaalka ay isticmaalaan iyo waxaasoo dhan meelaha ay ku haystaan ay degashadaan. Intaasoo dhan waa dhulka inuu ka koobnaadaa. Waxaa loo siiyey ama cashuurta looga daayeyna waa inay intaas tahay. Okay, qodobkaas H ama H wuxuu leeyahay lacagta ay soo saaraan oo faa'iidada ah 40% inna saasoo kaleeto iyadana waxaa laga deynayaa cashuurta, laakiin xujaha ku xiran oo waxaa la leeyahay lacagta waa inay noqotaa undistributed, lama qaybsan karo, undistributed. Lixdanka kale dadka iska leh u qaybi haddaa rabtid lacagtan. Marka faa'iidada waa taan inay mogta markii faa'iidada la xisaabiyo faa'iidada 10% ku dhacaysay cashuuraadka, laakiin sharcigan wuxuu leeyahay hadday lacagtii dhahaan 40% waxaan rabnaa inaan meel u dhigno industrial technically organized horumarin hadhowti oo iyaga ay ku sameynayaan, balance sheetkoodana uu ka muuqdo in lacagtaasayto ay tahay qaybta hoose oo equity-ga ama capital section-ka hooseeda inta lagu qoray la yiraahdo waxaa loo hayaa lacagtaanayto reinvestment fund way, lacag hadhow dib loogu celin doono muxuu ahaa raasumaalka lagu dari doono weeye, waanay ka muuqataa waa inaynan muxuu ahaa aan la qaybin karin weye. Saasoo kalena markii ay ka muuqato reinvestment hawaa kan ay ka muuqataa inay shirkadana ku tahay liability side of the balance sheet, qaybta balance sheetkana lacagtaas raasumaalka baa dhul lagu dari doonaa, haddana waxay nagu tahay deyn ama waxay nagu tahay cid kale iska lama taaban kara waaye macnaha. Haddana shuruudda kale kusoo xiran waxa waaye waa inaysan lacagtaas aad u badnayn oo aysan ka badan 5 ilaa 20
wuxuu ahaa boqolkiiba lacagta profitka hadhow faa'iidada ay ku dhacayso. Marka doorkaas condition baa marka jira ofka marka hadhow tax official ka waxaan waa inuu yaqaana oo dadkii hadhow markay kula doodaan ku dhahaan boqolkiiba afartan waxaad u fiirinaysaa haddana shan iyo labaatan inaysan ka badnaan howlahaasoo dhan baa marka jira. Okay. Qaybta u dambeysa waxay leedahay markaa oo isla baragraafkaas hejka ah income taxka marka waa in lagu dallacaa lixdanki kale any dispersible muxuu ahaa profit undistributed asset aside for the investment wixii aan ahayn lacagtii meel loo dhigo boqolkii afartan ee lixdanka kale waa in cashuur ka qaada ha iloobin dadka madanaa markay maqlaan qoladaas cashuur baa loo daayay wuxuu dhan isku darayaan waxaana waxaana lagama rabo marka waana garanaysaa kala saartaa tiraahda lixdana cashuur baa ku dhacaysa afartana waa loo daayay. Iyo qodobka u dambeeya oo ah dividends on shares and interest on postal bonds and deposits. They normally lacagahan dividend waxa waa shirkadda lacag kugu jirta sanadkii markay wax sameeyaan waxay ku siinaysaa wixii aad heshay dividend baa laha shares kaada ka timid interestina waxa weeye wadamadaas laga yaqaanaa lacagta bankiga kuu taalla oo kaydkaaga ah waxaad helaysaa sanadkii waxbay ku siinayaan ma badna waxaa rabaa inaad ku xisaabta assessmentigaaga ku darsid lacagaha waxa waaye oo hadhow dowladda u xiranaysa intaa waxa iga soo gashay shares intaa shaqa iga soo gashay intaa interest iga soo gashay laakiin labadan waxa gaar looga dhigay waxa la yidhaahdo postal bonds iyo waxaa looga dhigay gaar looga dhigay iyo depositska oo ah waxyaalaha lagu guubaabinayo oo la leeyahay dadka waxay dowladdu guubaabinaysaa inay samaysato lacag ay meel dhigtaan. Postal bondka waxa waaye lacag shahaadooyin wey bondka shahaado oo deyn aad siisay dowladda badanaa bondska waxaa la siiyaa dowladda bixisa ama hay-ad dowladda bixisa oo aad ku guarantee garanaysa ama ku dhahaysa lacagtan dowladda deyni waxaa lagu siinayaa 3% 4% oo interest ya dowladdana way ka faa'iidaysanaysaa lacagtaadii intay bangi iska ooli lahayd adigana iyo deposit kaas waxaa soo galaya lacaga aad meel dhigatay oo kayd ah waxaa marka dowladdu way guwaabinaysaa waxay leeyihiin ha laga daayo cashuur dadkaas. Okay, weli waxaa socdaa exemptioniski articleka 17 wuxuu leeyahay sidii wuxuu socdaa marka hadaa article 16-ka wuxuu kasoo hadlayay muxuu ahaa ki shanad shan iyo toban wuxuu kasoo hadlayay dadka lix iyo toban wuxuu ka hadlayay lacagta wuu ka hadlayay oo sideedaba permanently laga daayay cashuur tan waxay ka hadlaysaa temporary exemption cashuur ba hadhow ku dhici doonta laakiin hadda muddo gaaban wax saasoo kale ah baa laga daayay cashuurta weyn waxaana loogu talagalay industrial and agricultural enterprises dadka beeraha iyo warshadaha iyo la imanaya wax soo saarka halkaa gelay. Qodobkooda wuxuu leeyahay wasiirka maaliyadda may as an exceptional measure marka waxaan dhan case by case waaye waa lagu horkeenayaa wasiirka maaliyadda la horkeenayaa ayaga la imaanaya kiiskii waa la fiirinayaa kadibna go-aanka markaasaa la gaarayaa macnaha waxaan waa temporary wey. Okay, marka wasiirka maaliyadda iyadoo ay tahay exceptional case inuu baxsho 10 sano inuu siiyo dadkaas in laga daayo cashuur oo kaleeto wholly or partly in la kala qaadqaada xataa dhici karta kuwan waa kaa cashuurayna kuwan waa kuu deynaynaa oo kaleeto ama kulligoodoo ku wada deynaynaa oo kaleeto marka waa waxyaalaha ku saabsan industrial iyo agricultural enterprises marka iyadoo la guubaabinayo si aysan suuqa uga bixin ila waddanka waxyaalaha warshadaha iyo waaweelaha iyo beeraha iyo meelaha ay dowladdu guubaabisa waayo waddanka dhaqaalihiisii hadhow kobcinaya kaabiyaasha dhaqaalaha. Okay, laakiin waxaa soo barboos garaynaya waxyaalaha warshadaha iyo ku saabsan beeraha barboosku wuxuu ka imaanayaa wasiirka industry and commerce ganacsiga iyo warshadaha oo kale waaga wasiiradu magacyada waa la bedelay hadda warshadaha ma aqaanin inay ku jirto wasaaradda ganacsiga baa hadda la dhihi karaa.
waxyaalaha marka oo ku saabsan iyagu ay keenayaan industrialka ganacsigu wuxuu keenayaa wasaaradda warshadaha ku saabsan iyo wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyagana ayaa keenaysa hal wasaarad isku ahayd marka waagaasayto waxay ku saabsan beeraha activitieska reegay soo marayaan kow markaas iyagii baa ku keenay baa soo siinay ku sabuurgareynayo number two waxay leedahay exemptionkaas marka lacagtaas laga daynayo ashuurtaas laga daynayo shall only be granted where the enterprise concerned proves waxay leedahay waa inuu qofkaas la siinayo uu caddeeyaa that he will run an extraordinary risk waa inuu dadku ku qanciyaa markii cashuurta loo daynayo uu dhahaa waxaan aniga gelayaa lacag intaa la'eg khatar intaa la'eg inaan waxba ka helin baa dhici karta wax saasoo kale iyadoo ay haddana ay sii socoto oo hawsha oo ah inuu leeyahay waxaan bilaabayaa new goods wax cusub oo waddankan laga aqoon ama waxaan sameynayaa alaab oo aan soo saari doono kuwaasoo aan u isticmaali doono more advanced technique which was not previously used farsamo cusub baan keenayaa aniga waxaan khatar baan gelayaa lacagteydii baan aniga khasaari marka waa in anigana dowladdu ay gubaabsaa cashuurta laga daayaa okay qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay sidoo kale exemption waa in la siiyaa where enterpriser qofka waxaan la imaanaya proofs u caddeeyaadaan he will run an extraordinary risk day waa isku mid intaas dhan laba qaybood waa isagoo saas kale khatar buu geliyaa lacagtiisii hantidiisii gelinayaa si uu u sameeyo waxyaala la xidhiira warshadaha iyo beeraha kuwaasoo marka wuxuu leeyahay isaguna tii hore waxay ahayd wuxuu isticmaalayaa advanced technique laakiin kan wuxuu leeyahay waxaan joojinayaa any actual processing of food goods preserve condition of such goods thereby increasing the economic life waxyaalihii waddanka laga isticmaalayay waxbaan preserve garaynayaa ama hawada ha ahaato environment ama ciidda ha ahaato baan muxuu ah ilaalinayaa saasoo kale marka midda hore waxay ahayd alaab cusub techniques cusub baan keenayaa tanna waxa weeye waxbaan ilaalinayaa oo waddanka danwa oo si maaragtay hadhowna aan economic value-geeda waxaan sameynayo ay u fiicnaato marka waanaad keentaa faa'iidooyin benefits aad dowladda ugu gadaysa alada waxaanan amido dalka u faa'iidaynaya qodobka afraad ugu dambeeya wuxuu leeyahay iyagana saasoo kale waa in la siiyaa cashuur dhaaf enterpriseska who enlarge or radically renovate waxay aad u ballaarinayaan ama radically renovate aad ay farsamo cusub oo muxuu ahaa bay keenayaan existing enterprise qaabkii markii hore wax loo samayn jiray qaab ka duwan oo modern ah baan keenaynaa saasoo kale iyaduna waxay leeyihiin waa in qodobka loo eegaa qodob 2 and 3 labadan qodob bay isku mid yihiin hoga marka iyagana waa in laga hubiyaa waxa ay sheegayaan waxaan marka kiisiskan exemptioniska ah wasiirka la soo hordhigaya marka lasoo hordhigana wasaaradihii bay horta soo marayaan kadib case by case waaye muddada laga daynaya cashuurtana waa kooban tahay qaar hadda 10 years waa arinay kuwa inay ka yaarataa dhici karta way socotaa weli articlekan 17 ha 4 buu marayay waa kan 5 6 7 afar kale baa halkan ku taalla maxay sheegayaan marka waa socdaa weli kan shanaad haddana entrepriseur who can provide the he produces the same goods kan wuxuu ku doodayaa waxaan soo saarayaa alaab same ga kuwii hore oo kale ah sidii techniqueskii horena waa isticmaalayaa oo hore loo isticmaali jiray ama qof kale oo ganacsadaa uu isticmaalo laakiin qofkaas kale oo aniga waxa uu sameyna aan samayn doono waxaa loo sameeyaa exemption from income tax day wuxuu ku dooda qofka wuxuu la imaanayaa warshadan biyahan anugu ama warshadan anugu keensadayo waxay la mid tahay warshadii hebel lahaa oo sideedoo kale ah dowladduna cashuur bay u dhaaftay qofkaas kiiskiisu meesha la imaanaya isaga marka dowladdu waxay leedahay qofkaasna waa sidii oo kale loo sameeyaa
ayaysan dhaafin marka expiration kadi such exemption shall not expire on the date on which shall expire wana saddexaan waqtiga qofka kale la siiyay shuruud dhaaf. Okay, now exemption kan laga hadlayo marka wuxuu leeyahay waa in la siiyaa in respect of income tax, income not exceeding 10% of the invested capital. Day boqolkiiba toban hantida raasamaalka u gashtay wax ka badan waanaan cashuur dhaafka loogu sameynin. Ama for the period ama muddada uu wasiirku aaminsan yahay in qofkaasayto oo hantida raasamaalka uu meesha gashtay uu ka dhammaanayo macnaha amortizationka. Amortizationku wuxuu la mid yahay depreciationka arki jirteen accountingka hantida la taaban karo inta sano la manaafacadsanayo. Tanna waxa weeye hanti aan la taaban karin. For example, magaca dawaal qofku soo saaraa magaciisa markuu brand name-kii ama lacag uu development hantida uu wax ku soo saarayo saasoo kale. Marka waxaas baa waxaan yidhaahdaa waxay leedahay sanado inta loo qaybiyo si depreciation ay dhammaato. Marka waa iska badan sanadahaas ama 10% lacagta capitalka aad gashtay. Halkaas ayadana waa la xisaabinayaa. That's why in la yahay macnaha sharciga barashadiisa muhiim waaye oo qofka meesha cashuuraad ka fadhiya dad clever ku imaanaya oo sharciga ka badiya adiga. Shirkadaha waaweyna waxayba shaqaalaysiitaan qof ama lawyer ama cashuur expert ya oo meeshii wuxuu ka raadinayaa wuxuu leeyahay war meelahan waxa nooga baarbaartaa meel aan dawladda ka geli karno waa cashuurta naga dhaaf karo. Adigeena waana aqoon la mid ah ama ka badan aad leedahay. Marka taas waayey cashuurtu inaad sharciga la barto muhiimta. Qodob toddobaad wuxuu leeyahay saasoo kale waxaa socda exemptioniski new technically organized industrial enterprise. Kuwaana waxa weeye wax cusub oo maartay organized ah bay iyaguna la yimaadeen marka saasoo kale. Which according to Article 17 kan hadda aan ka hadleyno income tax law number 15 of 16 November 1957 sharci kala jir waaga uu kan tixraacaya marka oo aha law number 15 la yiraahdo oo soo baxay 1957 kaaso kala marka waana fiirisa oo qoladaan siinay cashuur dhaaf siinay kuwaas marka waxay ku leeyahay already exempt from income tax mar hore sharciga saaba ka daaya cashuurta. Kuwaas marka shall continue to be exempt from income tax. Waa in loo sii wadaa iyagana 10% of the invested capital. Qolada haday timaado iyadana saas kale oo sharciga ku joogto waa loo sii wadayaa 10% of invested hantida ay gashteen waa 10% cashuur ahaan laga deynayaa iyasana ka badan 10 sano oo ah laga soo bilaabay maalintii kow ay isticmaalkiisa bilaabeen. Bis xilligan isgedinayo sharciga and 57 key waaga dowlad Soomaaliya ma ahayn sharci waxay waaga waxa joogay waxay ku jirtay under trusteeship. Marka markii lixdameeyadii sharci markii soo baxeen sharciyi hore oo waaga jiray waa la qiimeynayaa qofba sharcigaas loo siiyay cashuur dhaaf. Sharciga cusub markuu soo baxo waa la qiimeynayaa waa kaas la leeyahay laakiin maalintii exemption kale siiyay waa laga soo bilaabayaa. Qodobka ugu dambeeya ma'amreed wuxuu leeyahay article kaas hadda aan hadda sheegnay 17 oo sharcigii hore ahaa wuxuu leeyahay qaabku u qorayo marka waa ka halka way ku soo qoreen wuxuu leeyahay isagii marka faahfaahinaya qofkii marka aan sharciga aan aqoon article-ka wuxuu lahaa uu leeyahay saan wuxuu qornaa new technically organized industrial enterprises erigaas uu su'aalaa qola is soo organize gareysay oo warshadaha wuxuu macnihiisu wuxuu yahay means that an industrial enterprise shirkado warshado wada ama ka shaqeysa kuwaasoo warshadahoodii waxooda ama ay soo saaraan complex goods alaabta ay soo saaraan alaab aad u adag sameynteeda ama isticmaala machinery ama equipment intended for carrying iyo haystana qalabkii iyo mashiinadii lagu soo saari lahaa hawshaas inta on a permanent basis si joogta saaso kaleto iyagana waxay leeyihiin
iyo hadana qoladaaso industrial activity organized in accordance with strictly technical principles wacnaha dadka halkan lagu sharaxayo waa dad la yimid qaab warshado wax soo saara oo aad ay u maartay lacag badan la geliyay waxooduna ay adag yihiin mashiinadooda iyo alaabta ay soo saaraan qaabkay u soo saaraan may complex tahay marka sidee u wadaysaa laakiin waxay leeyihiin ujeedada hadana gadaal u sii waxa leeyahay the purpose of producing or processing raw materials or manufactured articles or any other industrial activity without involving any actual processing marka xujooyin baa ku xirnaa iyagana waxay leeyihiin wax adag soo saarina Soomaalida dhihin marka waa inaadan hadana aysan been sheegin oo aysan isticmaalin processing-kii hore waa wax ka bedelaan marka halkaas wixii ay sheegteen baa leeyahay buu sharcigaas ku saabsan yahay wax cusub baan keenaynaa qaabka hore wax ka bedelaynaa processing-ka aha marka article-kaasna saas u sheegay exemption-kii wuu socdaa haddii waxaan soo arnay qayb soo arkay meel ay yiraahdo United Nations iyo specialized agencies waa ka marka specialized agencies-kii of the UN waa ana marka kamida waa shayado UN-ku uu leeyahay ama uusan lahayn laakiin oo area gaar ah ku takhasustay FAO waa naqaanaa kuwa hawada waa ICAO waa taqaanaan International Fund for Agricultural Development inuu jiro hadda ma garanayo ILO waa naqaanaa IMO oo iyaguna ah International Maritime Organization wali inuu jiro ma garanayo IMF waa naqaanaa International Telecommunication Unit Union okay iskaarsiinta waxa way urur ma garanayo inuu hadda jiro UNESCO way jirtaa UNIDO way jirtaa waladaan yahay Universal Postal Union waagii hore aad bay boostooyinka iyo ooshaas waxay u ahayd wax xoog badan union bay lahayd ma garanayo hadda kuwan isku xiga World Bankiga IBRD IFC iyo AIDA intaas oo World Bank Group weeye bay isku yihiin hal daar bay wada degayeen hadda Nairobi WHO World Intellectual Property Organization WIPO inay jirto hadda ma garanayo laakiin waa garanaysaa intellectual property-ga ayay qaabil sameyn jireen intellectual property-ga waa taqaana waxa waaye brands-ka iyo licensing-ga iyo kuwa hadda ka sheekeynaynay magacyada iyo ilaaliyaan iyo qofka farsamadii wax ku soo saaray World Meteorological Organization ma garanayo ururkaas inuu hadda jiray in kale iyo World Tourism Organization hadda muxuu ahaa WTO wasaaradda maamulka okay balanki ima saaray marka ururadaas oo dhan waxay ahaayeen specialized agencies and waxa soo dhan marka waxay soo galeen meesha waxay ku doodi karaan in ashuur loo dhaafo excellent marka qaybtan waxaan waatan miri maanta maynan gelin waxaan sameyn doonaa hadii Ilaahay yiraahdo next lesson baan halkan ka bilaabi doonaa reduction iska marka oo muhiim oo reduction iska waxa waa wadoolo dadka ugu shaxay kharashaadka inay markay ashuurta markay xisaabinayaan income kooda waxa loo ogol yahay inay ka jaraan oo ashuur aysan ka bixinayn insha Allah marka waanu casharka dambe baanu hadii aad ka wadaayna aad baa mahadsantihiin wax su'aal waa la weydiin karaa hadii kalena een khayr badan ma idin reeyay jumca wanaagsan salaam aleikum maalin aleikum salaam raxmatullah maalin su'aashadu waxa ku saabsan tahay qoladii UN ka dhaxday ana laga qaadmayo een hadda koor mar aan la shaqeynayay qolada tan saddex horta u qaybiyaan waxay dhahaan fixed term oo waa long term contract iyo waxa la yiraahdo surface contract oo qofka 1 year iyo waxa haysto markasta loo kordhiyo mid kale jiro sana inta ka yar oo leh special surface contract marka all way ku dhacaysay waxa laga qaamaray taxida ee Bidland
لأنه جدول بعد نلوك هنا يقف كسوينو بحيال يعني مركا أنا واحد روح على الوضع فاي مركا هو دفشيت مدد كاس أجنبي قال الوضع فاي يعني شو ناشنال كاهين ناشنال كاه يقول أنا كون أدقو رهي واحد هاي كوا ناشنال كاه مركا بلال كاس كلير قريب على هذا مقصد صدق هذا قيود واحدة واحد عشقتي أي وهو الرئيس FT قال لي هذا قلنا سواء أنا قصيرت هاي وقلنا UN رسمي هواي حتى سومالي هذا عندي ربان قلنا سواء حيث قال لي سا شرعي عن دتك عشورة عن لقى قاعدة لبذا دمبو SC لبذا سي تو ويدتك عشورة لقى قاعدة يوم مركا هدي أيدي بواجي أكاد قاعدين أما حيستين دتك عن كو FT هدي كجرين هرنتا مركا ما قرنا يو إن يصحتها ينقلين FT ولا لا هو منه مركا ان واسوي دين يعني انا لكن FT هو عادي ان شقاله قلب هذا يا نركي اني ان وحو يونايتد نيشنز كي بو كجري بيرسونز كي واكن وها كنت على القضب كان and a height officials and employees of the United Nations qodob ka fa saraakiisha iyo shaqaalaha United Nations ka marka arintaas ay to wara uu qabsan kara laakiin kuwa kale oo service contracting iyo special service contracting labadaas buu laga qaadi kara marka waa hubineyna hadii qoladan محوها عشرات كهذه كيس وحياة كل طبعا وحن هو بقى إن يوينكو وكد عونه يو هذه شغاله هو ذا سوف ويو إف تي قا هذه عشرة ويدي أكو هو بيننا إن شاء الله السلام عليكم معلم لو على ريموت بري سيستم كل سابسون مدواتي مالن تهر موجل تو سيسمن تي سي ولي لا ما هيو حاجه كلا توتركي waxaa soo galay jaamacadda bariga afrika fiidiyowyada cala haaji waagi wali kuma soo darin labada arimood jawaab naga si tii ken maxay ahayd tan ahayd wajootuga wan weedi waxa uu dhahay wax cilada ma ogin marba cilad tahay oo kadibna wixii oo dhan waa la hagaajiyay marka waxay dhahayn soo hubi hadii wali jiraan noos oo sheeg bay u yiraahdeen marka arintaas in hadii wali jirto isoo sheeg waa ku noqonaya hadii aan leen waajinta maalin module 4 bay ku soo dareen module 4 bay soo ku soo dareen oo hada book 4 ba ku jira laakiin subax shal subaxana fiirshay kuma jira marka module 2 self assessment iyo waxa ku jira kaliya exam ki module indig okay well good and arinta marka ay cadeysay waa ku cilayaan waxa leeyahay wali waa jirtaa cilada and tan videoyadan waa run waxa ay waaday waad kaaday and internet kamiya ma qaan ina soo dejiyo and videoyadi soo dejiyo kadibna YouTube ka iyo soo galiyo system ka marka and mar baan rabinaa meel internet la fiican intan la helo aan soo download gareeyo baar bay qaadanaysa hadoon wees goynaysa marka dhibba iga haystay insha Allah waa ku dadaalaya hadda maalmahan inaan soo wada gudbiyo bariga afrika keedii twitterkeedii baa ku jira systemka iyaga awl san maana arki jirin buugaagta hore ha yanti hore module ki hore iyagu ma aysan duubitaanka ana qaabilsanaa hadda laakiin waxay maadaama boosaaso laga soo tagay oo macallimiintii course kulli uu ku baxay online way duuban weyn u soo geliyaan ardadooda marka wanaan qaabeyna way for example 10 ka oo macallinka xaga dhigayo iyo 10 kaga soo mid waahay waxay noqonaysaa marka inaan kala habeyno oo labada video ba lii soo geliyo saa uga faa'iideystaan labada macallin ah sax maalmaha arinta kale aan ku noqonayaa hadii aan leen module 2 هذا ما تنسى